runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay juhdiga weyn iyo dadaalka wasaaradda beeraha iyo madaxda sare ee dowladda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka geysteen in maanta ay suura gasho laba diyaaradood oo adduunka meesha ugu dambeysay laga keenay oo maanta maxaa la yidhaahdaa ku tala gashay in ay Soomaaliya oo dhan meel alle meeshii ay dhibaato ka jirto dhinaca ayaxa ay ka buufiyaan iyo cayayaanka kale intaba. Marka runtii aad ayaan ugu bogaadinayaa, ugu mahadcelinayaa innaga wasaarad ahaan roolkeena wuxuu yahay keliya inaan u facilitate gareyno duulimaadyadooda diyaaradahaas ay sameynayaan iyo wax alla wixii ay u baahdaan iyo waxaan ka caawin karno oo dhinaceenna ah ayaan lug ku leenahay oo keliya. Laakiin halkan waxaa maanta u joognaa inaan runtii support gareyno wasaaradda beeraha iyo xildhibaanada wasaaradda ka socda. Runtii ayaan rabnaa inaan bogaadino, aan dhiirigelino shaqada wanaagsan ee ay wadaan. Waa mahadsantiin. Thank you.